tababarkani oo ku saabsanaa maaraynta khataraha masiibooyinka oo iska kaashadeen ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Soolja iyo dalada Danwadaaga oo ka shaqeeya arrimaha bulshada warbaahinta iyo guud ahaan tababarada kala duwan kulankaasi waxa ka qayb qaadanayay xubno ka socday bahda warbaahinta ururada arrimaha bulshada ciidanka dabdamiska hay'ado iyo gudiyada xaafadaha Burco waxaana furitaankiisa kulankaasi ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer iyo mas'uuliyiinta degmada Burco iyo mas'uuliyiinta ururka Soolja ugureyna waxa halkaasii ka hadlay gudoomiyaha ururka Soolja ee gobolka Togdheer Shaakir Cabdi Axmed iyo macalinka tababarkaasi bixinayay waxaan soo gudbiya waxyaalaha aafooyinka ama khataraha dhaca iyo masiibooyinka bulsho kasta oo meel ku noolina waxay leedahay qaab ay isku xidhan tahay haddii aanay bulshadu isku tiirsanayn oo aanay bulshadu wada shaqayn lahayn oo aanay bulshadu isku xidhnayn oo aanay bulshadu noqonin kuwa iyagu ka hortaga waxaan imaanaya waxaa dhacaya markaa khataro badan iyo mas-uuliyiin fara badan adduunyada oo dhanna waxaa meel ka sugtan wax kastoo dhacaya waxaa laga hortagaa maaragtay isku duubnida iyo isku xidhnaanta ummaddaas ama bulshadaas marka kulankeenna maanta markaa wuxuu daahanya xog wadaagista ka qayb qaadashada bulshadu mushkulaha dhacaya waayo bulshadu waxa weeye lafdhabarta maaraynta masiibooyinka iyo maaratay aafooyinka dhaca ayay u yihiin lafdhabar haddaanay bulshadu isku xidhnayn haddaanay bulshadu ka hortageyn maaragtay dee wax badan ma dhacayo marka بسم الله الرحمن الرحيم وغورين إلهي سبحانه وتعالى يا محلس كوكان كان يقولن كاني مهم كا يكون صابسن إن ما رأيت خطرها يمسيبوين كا أو أسكا كاشد إن أروك الصحفيين تسماري لان إن يدلدن دو وذاك كولن كاني وحا كاقب قادان يور بهين تكال الدوان إن أرفادة رمها برشادة قد يدا حافظها إن عيدك الدبدمسكا إن دو وضهوسي هايدها ياردك سعوتي شامع لها كال الدوان kulankan wuxuu socon doonaa hal maalin ururka Soolja waxa ka go'an in ay ka dhisaan kuna dadaalaan in bulshada laga wacyigeliyo khataraha ka dhalan kara masiibooyinka kala duwan haday tahay dabka daadadka abaaraha iyo xaaladaha degdeg ah ee nolosha bulshada taabanaysa dhammaan ka soo qaybgalayaashana waanu mahadcelinaynaa sidoo kale waxaanu mahadcelinaynaa maamulka sare ee ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Soolja ee dhammaantiina waa mahadsantihiin barasaabka gobolka Togdheer Jaamac Cabdillaahi Biin iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay waxaan ku faraxsanahay wixii wax qabanaya in marka wax laga qabanayo ay aad ba Soolcaday soo diyaargarisay iyo cidda hawsa ka dambaysay ay u soo jeedtay inta oo mahadabay si yaro khaldamo oo madaxay oo wax khaldo bulshada ku faraxsanayo haddaad sheegtaan ceel ba inaad maanta wax ka qabataan oo ka hadlasaan oo aad maanta soo jeebisa way ku aqbaliyeen aad baan ku aqbaliyeen baahi loo baahayn xaafada qaran koortu way badan tahay siibooyinka yimaadeen dabiiciga waxaa ka mid ah dabka kuu waxaa ka mid ah abaaraha laba waxaa ka mid ah xanuunada qaroolaha saddex iyo wixii lamid ah intu badan waxay u baahan yihiin in laga diyaargaroyo maanta magaaladeena inay ogtihiin kar mooyaane waxa ku jira shuwa maanta aru qodobka taaban ee wax weyn bidixdayda magaalada halkaan gobolka bidixdiisa waxay naga dhigaa suuqii weynaa ee magaalada Burco ee loo yaqaano waraac rabac waxa loo yaqaano waraac waraacdaas waxa weeye waa meesha ugu ganacsiga badan magaalada Burco waa meesha bableysiga Burco badankiisa boqolkiiba toddobaatan in ka badan ku qaacsada dadka danyarta iyo maxasta waa dadka waa meesha mutadaruuriga looga soo saaro waxaa qorshahaan looga qorshaysan dhulkaasi wax wadaamala meel dabdamisku ka garana mala meelo badan baa dabdamisku laga soo sheegay oo guntay ilaahay magma keeso argeysa suuqa runtii waa heen waa la garanaya meelo ka badan oo dalkeena ka baxsan wajaale iyo jigjiga waa la garanaya meelahaasoo dhan dadkii ka dhacay khasaare weyn ayuus qaarkood nafkiya maalbu waqdi qaarkoodna ummadan oo ganacsataa baa ku kacday waa arrinta ugu yar markay nafka gaadhana waa halis suuqa dhiracayna intaygaxgii waraxda la yidhaahdo oo maalinka ugu weyn burca ah lamaaha wax wada dab yari maantaasi ku kacan halisteeda ku jiraa ahayd maskaxeeda waxaa iyo waxa islaamaha wax shiilo oo dhan kuwa wax shiilo oo dhan
أنا أقول لك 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 أنا أقول